barkad jaamac batoon afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safar uu dalka dib uga soo noqday oo ay xukuumadda Soomaaliland kala tibisay isaga iyo dad rakaaba oo ay wada socdeen. Afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo dalka UK safarka ka soo laabtay aan wax karantimeed la gelinin. Afhayeenka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan jeclahay ummadda Soomaaliland inaan ku baraarujiyo 14 cisho sababtan anagu karantiinka u galnay. Xisbi ahaan siyaasaddu xisbigu waxay tahay bulshadaan codka ka doonino badbaadadeeda mudnaanta annaga noolahay, caafimaadkeedaan codkeeda ka jecelna. Waxaan isu karantiimaynay cidii madaxa xabad nagama ahayn, laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Soomaaliland ugu leeyihiin. Intaanu bartaa ku jirnay 14 cisho ahayd, dhiiga baa la naga qaaday, candhuuf baa la naga qaaday, dheecaama la qaaday, annagoo caafimaad qabnaan alxamdulilaahi soo baxay. waxyaabaha murugada iyo muruga dilaaca lahaa intii madasha aanu joognay waxaa ka mid ahaa muwaadin annaga naga mid ah oo reer Soomaaliland ah oo hooyadii dhibatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayay inuu isagu baxo iyo inay bulshadu badbaado weydo. Badbaadada bulshada aanu agnu wali joojin. Waxaa nagu jiray muwaadin kale oo gabadhiisii foolatay oo qalliin u baahatay inuu isagu baxo iyo inuu bulshadu badbaado, inay bulshadu badbaadaan la qaato. Waa akhafa darareyn, waa qaacida sharciga. Waxaa naga mid ahaa nin xamaal ah oo muwaadin ahaa oo awlaadiisii usoo shaqo tagay oo gabadh rakaabkii duurada aanu saarnayn ka mid ahayd madaamad ciyaalkeeda u wadayntu sare u qaaday, la yidhi raac farxaloo keliya taa ku filnay. 14 cisho bartaa nagula jirta oo masaarif la'aan iyo murugo ay u ahayd qoyskiisa. Waxaase loo sameynayna badbaadada mujtamaca ah. Arrimaha noocaas ah waxaan idin kula wadaagaynaa waxa weeyaan inaynu idin dareensiino mudnaanta caafimaadkeennu leeyahay. Arsaaqda Ilaahay bixiyana waxaa ugu mudan caafimaadka. Laba arrimood baana lagu ilaaliyaayo: mahadnaqa Ilaahay iyo feejignaan saa'ida. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadkaba inuu inoo badbaadiyo cudurka iyo caydha iyo ceebtana Alla inaga hayo. Waxaan jeclahay muwaadiniinta inay sharciga u hoggaansamaan, in rule of law-gu shaqeeyo, in kala dambeynta la ilaaliyo. Wuxuu qarankeennu qaran ku yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid, madaarku ka soo degay, gurigiisii buu tagay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed, maadaama hogaamiyaha calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta uu yahay, tusaale ayuu ku filan. Madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqotaa. Annaasu calaa diini muluuki, muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxaa ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xilka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafadiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo. Waxay isweydiin lahayd askartii ilaalinaysay wasiirka, darawalkiisii soo qaaday guriga geeyey, wasaaraddu tagay, dadkii joogay, sidee loola dhaqmo? Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, ahna guddoomiyaha guddidaas, waxaan weydiinaynaa su'aasha ah: muwaadinka maxaa maxbuus ka dhigay? Xubinta xil xukuumaddiina ka haysana maxaa mudnaanta siiyey? Waa xafiisyadoodii xaafadahooga u tagaya. Rule of law imee? Sharcigi imee? Inuu sharcigu noo shaqeeyo soo maaha.
inuu sharciga ku dhaqan oo sharciga u shaqeeyo Soomaa. Mudane madaxweyne ku xigeen. Anuu ixtiraam ku haya. Adigu waa gudoomiyihii guddida ka hortaga COVID-19 ama cudurka dunida caqabada ku noqday. Waxaanu eegi doonaa inaad noqoto madaxweyne ku xigeenkii dalka oo saydiciya oo sareynta sharciga ka shaqeeya. inaad noqoto madaxweyne ku xigeen saameyntiisa oo hogaaminaya suuqyada lagaga sheekeeyo. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.